yaya wallahi waa kaleer asal weeye kaleer weeye kaleer yeah kusoo boodinaade Somaliland ha kusoo booda meel kasta kala joogtaan qoto iyo qurbo joogba meel kasta kala joogtaan kusoo booda kusoo booda kusoo booda kusoo booda meel kasta kala joogtaan qol joog iyo qurbo joogba alla kusoo dhawaada ka raageen amaanta meel kasta kala joogtaan qolqotoog iyo qurbotoog ba 2018 ka waa 2019 bisha maalinta khamiis bay ahayd caawa malaawa jimcaha mubaarak meel kasta kala joogtaan hablaha qaaliga ay namada qaaliga hal la sheer gareeyo ha kana hor dhicinana jiidada waa axmed cismaan gaxnug boqorka dhalinyarada Soomaaliland qolqotoog iyo qurbotoog ba halkaas ku nabad qaba waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhamaan islaamka ilaahay asxaabtayda iyo reer Soomaaliland inamada qaaliga hablaha qaaliga meel kasta kala joogtaan ba hal la sheer gareeyo kuma tiraha laga bixiyo inta markaan ka soo gudbo kulli duruufaha iska badan salaadiyo shaqooyinba way jiraan Alla khayr ka dhige marka meel kasta kala joogtaan qolqotoog iyo qurbotoog ba sheer gareeya kuma tiraha ka bixiya waxaan halka waliba aad iyo aad uga salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland bariga galbeedba iyo gobolka Togdheer qolqotoog iyo qurbotoog meel kasto a kala joogtaan waxaan idin leeyahay gacan bira waan lagu qabtay reer ceelaf weyn gacan bira waan lagu qabtay reer og adi haday cid durba tumayso waxa lama taabtaana inaan la taaban karin diinteena islaamka madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabadgelyada qaranka dalkan loo soo dhintay ee loo soo rogmoday ee dawladdu ceel ku dhacday ee inta Soomaaliland bar iyo galbeed ba buray hargeysa iyo berbereba laga dhaqaaqay iyo Soomaaliland bar iyo galbeedba naf iyo maalba loo huray ee inamada iyo habluuba soo dhinteen inuu oda yaroo reermi iyo ari la jooga uu yiraahdo qof baan isku qabsanay geed ari taaqayo ma soconayso gacan bira waan lagu qabtaa xukuumadda Soomaaliland haddaani ammaanka dalka isugu karin oo dadka la baryayo gacanta shacabka ku soo celiso awoodda gacanta shacabka ku soo celiso waxaan kaloo u sheegayaa xukuumaddu waa inay noqon xukuumad fadhiida oo hargeysa un fadhida xukuumaddu waa inay noqotaa xukuumad bariga iminka cirka iyo dhulka cidi kama hadasho wasiirkii eriboodadu ma jiro duulista hawada wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagaga cabanayaa in culaysaaran yahay oo meel ka hamranayo dowladda gabigeedaba alas in Deutschland Bayer Motion wilk wallahi ninkaasi waa ninkii VR-ka ya kiciyay afar estetik aad iyo aad ayaan ku salaamayaa waa VR-ka la kiciyay lay dhibay heestaantiga ahayd afar estetik surwaal gaaban baa sita shibir yahay la laysa hadda lay guud baad lay haysanaysa ragna laba dib la geed xarig loogu loolsho lagu ka xoday mise laba jir baa tahay la garaada raaxada ragna laba dib la geed rag xarig loogu loolsho lagu ka xoday yaa xidhnaa markaa ragga dhaqaaqaysi Ismaaciil Cali Abakar in Xaaji Maxamed Ibraahim Ciqaad Hadraawi dee miyaynu tiri karnaa ragga dhaqaaqaysi miyaynu tiri karnaa waa maalinta abay Cismaan Gaxnuug iyo ololeynayeen ee lahaayeen meheradaha xidha geela sii daaya adhiga ka hor bayra ha la tago jiida hore war dalkana u biqumayno qadaad weyn uga biqumayno inama iyo ciyaal uga biqomayno muqdisho laga soo diray oo gacan ku rimisa inta maanta joogta Soomaali inteeda kale awal muxuu yiri geedku haddaanan gudinta barkeed ahayn imaad goysay ya Soomaaliland Soomaaliya Soomaali inteedii kala wadata iyo dawladda gacan ku rimiska ahayd ayaynu cashar u dhignay ya marka ha kana hor dhicina natiijada hal la sheer gareeyo hal la sheer gareeyo meel kasta kala joogtaan qolqol joog iyo qurbo joogba
hal la sheer gareeyo wuxuu yiri dhalaan banna sida ma dheereeyo ee ma soo dhacay dheyda kiisida waxaan aad iyo aad weliba halkan hablaha qaaliga ah waa kuwey wuxuu yiri gocasada ma daaqiyo dhabada ceyra jiifta ah allah waa qadaad weynta gocasada ma daaqo iyo dhabada ceyra jiifta ah ee gugo soo iniinaystay degeer ma cuno cayada hablihiinuna qadaaweyd way ka hanweyn yihiin ila waxba lama soo ararte sangaabta la taabta hadalka inimadeennuna qadaadweyn way ka hanweeyeen nagahooda intaa intaasaan ku darsaday waxaan leeyahay qolqojoog iyo qurbajoogba gacan biraha lagu qabo dowladda gacan kurimiska ah ee muqdisho joogta kama awood badnaa dowladdii cirka iyo dhulka iyo badda iyo beriga iyo ictiraafkaba haysatay ee casarka duurka dareertay gabayahan raawe miyaay lowdeen haddaan shaashka darajada dallacaadda laga naxin dalalay u kibirtay haddaan daanku dheeraan haddaan soorku daladarin daaraha dadbiga dheer haddaan dirad laga korin inta lagu dakeeyo inta lagu dangiigsado adaa dowlada heguro annaga waxaan kuugu darayaa inta igu dulsaarka ah duqi may maqlaaya aaway dowladii xal yaa wuxuu kugu yidhi waxba ninkii faarhalaan jeer waxba ma soo hoysan karo oday xageeya wuxuu xoradku uga qiiqayaa xoon walaala ah xasan iyo xuseen baa uga xeeru leeyahay xulufooyinka horeba way kala xabaadheen gabayadu waxay ku socdaan xuduudka somaliland yaa halkanu maanta ay dowladda gacan kurimiska iyo cayaa aysaneeday lacagta somaliland xura dekedda berberaha naga xukunna wataa garooba iyo gobollada dhexeeye muqdishoba la iibiyey wataa muqdisho la iibiyey etoobiyaanka laga iibiyey waa reer somaliland calankoodan la ogolayn dowladoodan la ogolayn hadda shantii soomaaliya adigaa horseeday somaliland dowlad soomaaliyeedna adigaa horseeday dadkii intaaba diiday ayaa maanta doonaya adigu inay dowlad kuu sheegtaan dowladdaadaad ceel ku riday marka wuxuu yidhi qaata balas u martiyey masaarida cad iyo maqaragii joogay wahalgankii maloorada u cunay jaamacu midhiyo dhaameel magli adhaxda ugu qaaday oo maagay kii waday mareexaan ool ugu saaray oo miin u dhaansaday waan layla maagina adduun meel walba u maraya haddaan qaalmahaygii cashado quracadkan dhiibay ama aan qaadigii aabbahay qaata taladiisa quruura hama ruugeen anoo dhowr habeen qaday hadhowba howl gubayadi baalasha indhaaya oo bihii dareys baanahay layla baalmariyay intaan qolada reer maxamed iyo qararo gaadhayo qodqodkaygada hadalka qaar hayga soo qubin hadduu cabsi iyo istugo turid ma waayara inaan tugo meelaha ka dayo tol isku haaraamay yiinay waxay dhiibaysaan tala isweydiiya tegina maayo gurigii anoo tiicayoba intiina salaanta soo qoraysa intiina gacanta soo taagaysa intiina qoraalka soo qoraysa intiina ay soo garaacaysa qolqol joog iyo qurba joogba waa mahadsantii weliba asxaabteed iyo reer somaliland hala sheergaraya kumi tiraha laga bixiyo meesha waxaa ka faa'iidaysaan inagu waxaa naylaga daawanayaa beesha caalamka oo dhan youtube-ki baynu gudbaynaa wacdaraan idiin soo wadaa waddamo dhan baan kareeyey gurigaygi horaan ka baxay guryadda baan iskarashgareeyey calankii somaliland baan ku xuday waan hablahan waraysanayaa inamadan waraysanayaa qadaad weynteenu waraysanaynaa ha ka hor dhicina natiijada dhanaa banni sidaa ma dheereeyo ee ma soo dhacay dheyda kii siday annah ii cug way kare markaa meel kastaa kala joogtaan qolqol joog iyo qurba joogba hala sheergareeyo kuma tinaha laga bixin carcararkan iminka dowladda gacan kurimiska ararayso wuxuu yidhi shalaad baratay waa la subi jiray shalay ayaad baratay waa la subi jiray wuxuu yidhi gaxnuug maxamed cabsiye nin madoobi gaalada cad wuu isaga masaakiin maraaba oda geed hadduu maaci leeyahay geelaba kuruskiyo mudkiyo meedha qawbshalis ma murmaana haber yuunis caynaasha waa madaxtidoodii waa wada magool midhaha daarooday garaad faarax waa madaxtidoodii imanka yuusuf manka daahir iyo muuse iyo aadan markay qoloba magac sheegataad maqashay reer raage hadduu ruuxma tabadlayo loo masoobayo haa markaa wuxuu yidhi markaa hadal waxaynu kusoo gebagabeynaynaa un qofka gaalada hoos yaaca unbuu qodobkani ka hadlayaa sida dowladda gacan kurimiska ah inagu beelaha somalilandna maanta ka hadli mayno somalilan beelaheedu iyagaa walaalaa culimadeenna hooyooyinkeen aabayaasha sida aabbaha iyo hooyaday aabayaasheen hooyooyinkeen qaranka somalilan dad wada walaabaynahay waa iscanaananaynaa xukuumadda wax laga sheegayaa xusbiyada wax laga sheegayaa dowladda wax laga sheegayaa salaadiinta wax laga sheegayaa inamada wax laga sheegayaa kitaabka qur-aanka unbaynaa faragelinay nabi maxamed ba cidday cid isu xigeen ayay saysteen markaasuu yidhi ilaa salaada cidlo lagu tukan karo waan wadaya haddaba garatay
inaga waxaan idinka faa'iidaya oo aniga layga faa'iidaya oo inamada Soomaaliland laga faa'iidaya oo hablaha Soomaaliland laga faa'iidaya anigu aa boqorkii dhalinyarada reer Soomaaliland qolqotoog iyo qurbatoogba ana qolqotoog ana qurbatoog ma qeyraysni waxaan ahay nin ee sanama gudoomiyad dhal mujaahid baan waxaan ahay gudoomiyad jidgooyada Soomaaliland ee aaga bari ee gobolka Togdheer shan iyo siddeetankii ilaa lix iyo siddeetankii ha waa xagga hawada raalli ka ahaada meel kataa kale joogtaanba hala sheer garayo kumitina ha laga bixiyo anigoo aad iyo aad ugu faraxsan diinteyda islaamka aad iyo aad ugu faraxsan axmed cismaan gaxnimadeeda iyo soomaaliland nimadeedaba hableheennu waa qaali nimadeennu waa qaali isku mid waxaynu ka midaysanna wax kataba aynu ku wada hadalle inay lama taabtaan tahay diinteena islaamku inay lama taabtaan tahay qarannimada soomaaliland inay lama taabtaan tahay nabadgelyada qaranka soomaaliland saddexdaas aynu ka midaysanna marka aynu gudaheena ka hadlaynana qadaadweyntu waxay moodayaan inaynu isaysanno laakiin waynu istoosinaynaa waynu istoosinaynaa inta wax iga soo sheegtay ee reer Soomaalilandna way toosinayeen nin siyaasiya baan ahay nin rug cadaaya baan ahay ninay rag isla daaleen ayaan ahay igu xuyiri dhanaanba nin sidaa ma dheeray tuurta ninku qaadi karaya baan ahay sida awrka hayinka ah sida awrka hayinka ah ceeb bay igu tahay inaan cadhoodo qoraal qadaadweyn ii soo qortay baana ka cadhoonay mid Soomaalilandna daaba marka ma ruxmayo haddii aan ruxmo ama leefka layga waayo inamada Soomaaliland bay ceeb ku tahay hablaha reer Soomaaliland bay ceeb ku tahay qaranka reer Soomaaliland bay ceeb ku tahay waxaan ahay nin u dhabar adeegay oo diin leh oo maad leh oo aqoon leh oo gacan leh oo geesinimo leh intana waa layga arki doonaa wixii ka beenana shacabka reer Soomaaliland ba sheegi doonaa waana lay toosin karaa inta habeenkii la soo hadlaysa maalinta weliba lifeka caawa waxaanu soo galay dadka jooga Mareykanka ama Canada ama Australia halkay qoraxdu ka dhacdo ama ka soo baxdo ayaa waxay ka cabanayaan boqolkiiba boqol maajeesida soo dhacaya qoraalkay soo dirayaan inay ku leeyihiin waxba nagamaad siin lifeka wasaacadii baa isdhaafay waxaanu had iyo goor isla jaan qaadnaa burcu Hargeysa berbera boorabe saylac lascaanood ceergaabo iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo sida abudabey sacuudiga aasiya iyo meesha la dhaha kuweyt iyo bahrayn iyo gadal iyo geeska afrika iyo qaaradda yurub ayaa had iyo goor aanu aada soo hela waxaynu caawa jaani siinay waynu jaani siin doonaa maraykanka qolada joogta taxas ama california ama joogta chicago ama minnesota toronto canada latin america ayaanu iyaguna caawa jaani siinay waxaynu kaloo jaani siinay canada iyo australia waa la qoraxdu ka dhacday ka soo baxdo inteena kale aad iyo aad iyagu mahadsantiin sida calanka Soomaaliland usoo daadiseen waxaan baloogay 1200 oo qof ayaan degreeta ku baloogay intay ka qaadi waayeen calanka bluuga ee agasbaayarka ee dhacay ee dowladda gacan kuribiska 1200 qof baan baloogay qoraalkaas soo qorteen iyo jawaabi telefoonada anoo ka jawaabayo tix gelinaya hanaanka socodka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weeraha ka soo baxaya Soomaaliland qolqotoog iyo qolqotoogba iyo weeraha ka soo baxaya hablaha qaaliga iyo nabada qaaligaaba wuxuu yidhi habartii walaweyn u weynaydiyo ma haddaan wasay waalidiintii berigaanu muqdisho tagnay ayaa dee dhal dhalinyaraa mahayno sida loo kala dheereeyo ayaa inamadii nala socday inaan ka mid ah tolmaa free state-ka aakhirkeedii tolmo waxay November December meelahaas ahayd waan sa yaraa ciyaal bara ayaa waxa la yidhi inaan inamadeena ka mid ahay ila sheekaysteen xaggaa joogtay muqdisho adigu si wacan bay isu fahmaynin waxba hoos u dhacdhacmaynaa waxay soo qaadatay gobollada Soomaaliland bariga galbeed oo gobolka mid ah waxay tidhi meel aan ragu geeri dadageeyo raaxeeyo mar heer burqaata hadda ma garatay marka inagu diin baa aniga layga faa'iideeya oo inaan iyo inaan reer Soomaaliland laga faa'iideeya oo waxa layga faa'iideeya gabay taariikh baa layga faa'iideeya qadaadweyna iyo xukuumadda gacan ku ramiska ana adeeradiina weydiiya adeeradiina weydiiya dulqaad baynu muujinaynaa diinteennu dulqaad bay leedahay aabbaha iyo hooyada iyo aabbayaasheen iyo hooyinkeena inagu dhaleen qarankeenna Soomaaliland dulqaad buu leeyahay afkaynu ka wada hadalaa afkaynu isku toosinaa haddaynaan beelahoodna sheegin beelaha badan sheegin beelaha yar sheegin siyaasiyiinteenna sheegin culimadeenna sheegin inamadeenna sheegin hableheenna sheegin bilaa taariikh baynu noqonaynaa sida qadaad weyn intiina salaanta soo qoraysa ee hablaha qaaliga ay ku jiraan iyo inamada qaaligaba ha la soo dhawaado ha lana sheer gareeyo hablaha qaaliga reer Soomaaliland ha u jawaabina sida maama malyuun daahir cala sawoo kale
qofka waalan waxa la yiri malaa'igta waa laga rogaa waxna qorta waxna akhrida ee la socota il buruqsiyo labada malaa'ig garba ay naga saaran midigtiyo bidixda il buruqsiyo waxay ku qoraan khayrka il buruqsiyo kamidigta ku qora khayrka kamidixduna il buruqsiyo wuxuu ku qora ma sheegi karno saacadahiina kuma sheegi karno asa wajallaa isugu yihiin laakiin si degdeg ah ayay u qorabaynu inagu ku saadaarin karnaa qaybka ilaahay baa ogey marka qofka waara ilaahay malaa'igtiisa uu kala degaa sida daahir calaasow sida kan aan habar jaala iyo isaaq iyo somaliland toon ahayna garaca sheegtay ka soo hadla faransiiska ee la baxay midnimo qaran iyo tajalmaan ee garaca sheegtay hooyadii dhilada ku sheegay ee faransiiska ka soo hadla sida kan maxaan dhahayay daahir calaasow iyaga iyo reerkooduba dameeraha dhaamiyaan sida maxaan dhahayay odayga waashay ee kiniinka cuna ee kaayadu ka qubanayso ee la yidhaaho dabcasar islaanta gabowdaye maami milyuun ee kiniinka la siiyo ee laysidhaha stresska ha ka boo ee guriga lagu hayo dadka caynkaas oo kale ah inaad qoraal u qortaan waa khalad reer somaliland inaad qoraal u qortaan oo aad qof walba u jawaabtaan innimadeenu uma qalmaan inay qof walba u jawaabaan calanka somaliland soo saarteenna aad iyo aadba ugu mahadsantihiin ee hordhaca ay ka yihiin hablaha somaliland iyo nimada somalilandba marka waan idinla joogaa soo dhowaada ha kana hor dhicina inagu beer baynu biyeynaynaa waxaynu biyeynaynaa diinteenna islaamkaynu kor u qaadaynaa maadigaynaynu kor u qaadaynaa aqoontaynu kor u qaadaynaa innimada kulli wada guddoomiyaatiin kulli wada suldaanbaatiin kulli wada caaqiliin baatiin ha kana hor dhicina natiijada lifeka habeenkii baynu ka dhargi doonaa waxyaalaha inoo soo wada hadaagtiin fikradda hablaha iyo nimada la dhagaysan doonaa habeen iyo maalinba waynu ka dhargi doonaa inta badan caynay laga faa'iidi maayo inta badan dembi shaqaysan mayno maxaynu kaga horeynaa geeska afrika maxaynu kaga horeynaa aasiya waa aragteen sacuudiga mucod baa isdoorata abudabi mucod baa isdoorata baxrayn iyo qatar ku dar kuweyt ku dar waa xukun military sida ethiopia jabuuti baashibaaba imika dubruqaadeeda soo gaadhaysaayo inagu dayatay ethiopia oo ra-iisul wasaarihiisa casilaya oo ay ku dayanayaan madaxweynayaasheenna geeska afrika cidda hogaaminaysa waa somaliland geeska afrika iyo beesha caalamku iyo qaaradda yurub iyo qaramada midoobay ilaahay ka sako waxay eeganayaan geeska afrika oo hordhac ka ah jamhuuriyadda somaliland ee aynu nuxdankii ceelka ku ridnay marka waxaan idin leeyahay qarannimada somaliland ha la ilaaliyo mar ceel bay ku dhacday marna dhiig hor liya naf iyo maal baa ku baxay marna halgal labaad baynu galo dalkaynu dhisaynay afrikao dhan baan inta doorasho la galo madaxweyne wareejinin madaxweyneyaasheenni baa kasoo lugeynaya madaxtooyada oo wareejinaya maxaa taa keenay awoodda ilaahay baa ina siiyey iyo diinteenna macaan iyo caqliga ilaahay inagu shubay waad aragteen afrika waa laysku xidhxidhaa qof ma hadli karo waad aragtay innaga innamadii iyo habli iyo miyo magaalaba waa la hadlaya qof waliba wuxuu ka hadlayaa fikraddiisa dubruqaadiyadooda yaana inala taraarin iyo inaan qabiilka macaanaynin anigu dee reerkayga iyo qabiilkaygaba waan sheegay aniga aabbahina waa la yaqaan hooyadana waa la yaqaan dadka anaa isbarayay de waxaan ahaa halgankaygii baan sheegtay aan yaraada eh 2018 waa inaan dikreeto ku dhawaaqo hordhaca oo aan kula jaan qaadi karo wax holaya wax dambeba reer somaliland idin kale waa laydinka baahanyay diinta innimada iyo hablaaba looga baahanyay aqoontaa looga baahanyay maadigaa looga baahanyay caqligaa looga baahanyay xukuumadda inaynu toosinaabaan loo baahanyay xusbiyada inaynu toosinaabaan loo baahanyay baarlamaanka inaynu toosinaabaan loo baahanyay guurtida inaynu toosinaabaan loo baahanyay innimada iyo hablaa inaynu toosinaabaan loo baahanyay madax dhaqameedkeenna iyo salaadiinteenna maalin walba reerka ka hadlaya warma reeraan la aqoon baa somaliland jooga warma beel somaliland baa beel ka badan been baa laysu sheegayaa wuxuu yidhi mitid farayar farihii bataa kama macaashaane mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo sima meel kastaa kala joogtaan kumitiga xoogga saara ha la sheergareeyo aad iyo aadna waxaa saaran gaar aanu diraya ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland ciidamadeenna qaranka marka layskala yimaado heela laas qoray marka layskala yimaado ciidamadeenna qaranku afrikaanta haddii lasoo kordhiyo iyo soomaali inteeda kale iyo haddii beesha caalamku soo raacdaba way ku filan tahay ciidamadeenna qaranka iyo innimada somaliland iyo hablaha somaliland iyo qaranka somaliland snm kama liitaan snm
iyo Soomaaliland waxay soo weerareen war buraya hargeysiye berbera iyo boorabe iyo seel iyo laas anood iyo ergaaba laga dhaqaaqay iyo gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo aynu ka dhaqaaqnay oo ciyaalkii la xambaaray iyadoo dhalinyaradu ma u fay ka liidata war Soomaaliland beel qaylisay iyo nin kursi ka dhacay iyo oday isku kaajo ka yimid Mareykan iyo nin moodaya intuu salayto shirki beelaha iman waayey oo 28-kii ee sanab ka qayb gali waayey oo maalintii buuraha oo maalintii nasiye oo maalintii gumburaha oo maalintii burco maalintii hargeysa maalintii berbera iyo bar iyo galbeedba Soomaaliland ninkii ilaaway ayaa maanta haddii maanta aan gaadhi soo iibsado nin waliba uu iska raacaya laakiin siday qofka ku soo gashay war looma hayo rag bay Soomaaliland la tahay gaadhi la soo iibsaday ama reerro male Soomaaliland xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadii hore ee kuwa soo socda cidina ma leh ilaahay ba Soomaaliland leh kasakuna qaranka Soomaaliland baa wada leh wixii ku jira xududka Soomaaliland qolqojoog baana qurbajoog baana siyaasiga ugu daadaya reer Soomaaliland baana siyaasiga ugu daadaya baana reer Soomaaliland nin reer Soomaaliland yaqaan baan diintayda Islaamku waxay gartay life ku jira life alla sheer garay hala sheer garayo dadka ay soo wacayo waan la soo hadli doonaa sida maasa dadka ay soo wacayo waan la soo hadli doonaa kulan ninka waan garanayaa inuu malta ka soo hadlayaa laga yaaba lambarkiisa halka ka garanayaa walqatoog iyo qurbatoog ba hala sheer garayo marka waa inuu diinteena xogga saarno waa reer Soomaaliland qaranka Soomaaliland baynu wadaleena qaranka Soomaaliland baynu wadaleenay innamada la canaananaya hablaha la canaananaya waxbaynu iska sheegaynaa inagu isma layno inagu isma qarxino inagu isma dilo inagu cay isma qoonno laakiin beelaheena kuwa yar iyo kuwa badan wax waa laga sheegi karaa gabayadeena wax waa laga sheegi karaa gabayada aan marinayana anigu beelaha Soomaaliland iyo reer marka dadku dhaadiyada waxa ugu cabanayaan kooda binaad waxa ugu cabanayaan inta farta marka hala sheer garay hala sheer garayo hala sheer garayo kubu tiraha laga bixiyo waliba waxaan leeyahay culimada Soomaaliland innamada Soomaaliland hablaha Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland xisbiyada qaranka guurtida baarlamaanka meel ka taakala inaan iyo inaan boqol qotoog iyo qurbo joogba meel ka taakala joogtaan hala sheer garayo kubu tiraha laga bixiyo dhamaan reer Soomaaliland qolqotoog iyo qurbo joogba ictiraafka Soomaaliland waa diyaar lacagti beesha caalamku waa diyaar haddaa reer Soomaaliland uu run doonaysaan oo aad run doonaysaan oo aad run rabtaan haddii Jabuuti lagu wada hadlayo haddii Itoobiya lagu wada hadlayo haddii Ingiriiska lagu wada hadlayo shirarkii ka dhacay Ingiriiska iyo Tuqriga Istanbul anigu Istanbul waan tagay iyo Tuqrigaba iyo qaarada Yurub kuwa ka dhacay ama ka dhici doona waxba u soo kordhin maayaan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya 70 kilometir ee ka hadhay xuduudka Soomaaliland oo lagu wada hadlo ayay ilaahay iyo islaamka iyo beesha caalamkuba inuu ugu garnaqayaan oo aynu nabad ku tagno hadday kaliftan aynu xabad ku tagno dagaalkana aanu kama helo rag baa soo qoray ma dagaalkaad ka heshaa anigu dagaalka kama helo dhiigga anigu ma jecli hooyaday ma jecla aabahay ma jecla walaaladay ma jecla reerahayga iyo ubadkaygu ma jecla islaamku ma jecla diinteenu ma jecla ilaahay ma jecla laakiin ilaahay wuxuu naftaada iyo maalkaaga haddii islaamnimo leeyahay haddii islaamnimo la eegayo shalay baynu eegnay maanta marka haddii islaamnimo la eegayo shalay baynu eegnay marka meel ka taakala joogtaan hala sheer garayo kumitina halaga bixiyo kumiti halaga bixiyo meel ka taakala taa qolqotoog iyo qurbajoog ba shalay baynu eegnay islaamnimo ninka waa la soo hadli doonaa aad iyo aad soo culinaya baa goon wada joognaa ka hor dhacayna jiidada marka waxaan leeyahay shalay baynu islaamnimada eegnay shalay baynu shati Soomaaliya eegnay shalay baynu dowlad Soomaaliyeed eegnay intaba inaga horseednay dowladnimada intaba shanti Soomaaliya iyo Soomaalinteeda kaleba inaga ugu horeynay iyagoo qadaad weyn Talyaaniga u xaraysan oo halkaa guriga loo sudo koofiyadda ayaynu qarannimadii dowladu ugu waxaynu ka faa'iidnay waa mahmarkii iyo waa qudhmistii iyo waa khaldaankii baynu ka faa'iidnay haddii lixdankii fitada inoo soo jeediyeen diintii Islaamka iyo waalinimada ka baynu tagin oo carabtaba waynu la leenahay laakiin carabtaba waa isku luqad waa isku diin haddana waa konton dowladood marka dee maantana Soomaaliinteedii kale waxaa ka dilaacay al-shabaab iyo burcadbadeed iyo tuuga iyo boobunba ka dilaacay iyo is-aamini waah iyo inay raggii madaxweynayaasha sheeganayay ee lahaa dowladda gacan ku ribiska waana madaxweynayaalkana inay beebeeshe beebe ku dhex kaacaan
هذا المقع عن كسر قبل جبينا يا قام برلها لقو قبته إن أنا يا إنبا يا علماء ذا غير سمالي لان يا عينك قرنك سمالي لان يا إن أنا يا إنبا لما أنت يقول بتشوك يقول بتشوك بقى أنا أبقر كده من يرد سمالي لان أنا قا أبقر كده من يرد سمالي لان قل بتشوك يقول بتشوك بقى قام برا شعب يد ولد جذير يد ولد بقى غير علف وين هلا قو قبته تيجي إن إسلام كا ما تحبنا هذا سمالي لان يا قرني ماذا سمالي لان يا اللي بتجي سمالي لان بقى قام برا هلا قو قبته قام برا هلا قو قبته غير أن علف وين يا غير كلا يراه غير أوج قام برا خبر لمان هلا قو قبته وحدت كلايينه وحلقت خبر يي وحسبيينه وحيل لك حيوق بلد اللي جيه وحيل كلا لقبته علف وين دبها اللي قو عليه وواجب كوده هلا مريه dadkii cabanay dadkooda laga laayay ugu qancaan oo diinta islaamku ha shaqeeyo shacab iyo dawladda meel ka taakara joogtan hala sheer gareeyo qolqojoog iyo qurbojoogba hala sheer gareeyo marka aadiya dowma hadsatiin qolqojoog iyo qurbojoogba hala sheer gareeyo marka hala sheer gareeyo anaga salaadaydi cusaa soo dhaw hala sheer gareeyo kumintina laga bixiyo meel ka taakala joogtan qolqoljoog iyo qurbojoogba hala sheer gareeyo waa boqor ka dhalinyaro sameeyna qolqoljoog iyo qurbojoogba axmed usmaan gaxnuba halkiisii ku nabad qaba hala sheer gareeyo kumintina laga bixiyo meel ka taakala joogtan qolqoljoog iyo qurbojoogba hala sheer gareeyo ciidamada Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland xuduuda Soomaaliland ka hadhay way tagayaan waana lagu filan yahay difaaca qaranka anigoo ah gudoomiyaha jidgooyada aaga baray Soomaaliland ama gobolka Togdheer ee salaam waxa maqnaa way soo socotaayey nimada Soomaaliland iyo habli Soomaaliland qolqojoog iyo qurbojoogba hala sheer gareeyo kuma tiraha laga bixiyo waa boqor ka dhalinyarada Soomaaliland qolqojoog iyo qurbojoogba halkiisii ku nabad qaba axmed usmaan gaxnuu hala sheer gareeyo